shirweynihii saddexaad ee ururka warbaahinta Puntland ee la yiraahdo MAB ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Warbixin amurtaasi ku aadan waxaa soo diray Maxamuud Cabdinaasir soo faysane oo SBC Garoowe uga soo warrama. Mas-uuliyiin ka tirsan hay'adaha dawladda Puntland, ururada bulshada rayidka ah, hay'adaha xuquuqul insaanka iyo wariyaal gobolada ka kala yimid ayaa ka soo qayb galay shirkan. Waa shirweyne saddexdii sanaba mar la qabto, waxaana lagu go'aamiyaa cidda lagu wareejinayo masiirka suxufiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland. Anigu saddex sanadood ayaan xilka soo hayay, waxaanan doonayaa in dhalinyaradaas ee soo kacaysa aan siiyo fursad ay hoggaanka ururka ku noqdaan. Sidaasi darteed anigoo xaq u leh inaan mar labaad tartamo, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanan tartami doonin. Aanan doonayo inaan u banneeyo walaaladay inay noqdaan hoggaamiyaal mustaqbalka iyaguna soo baxa. Faysal Khaliif Barre, gudoomiyaha uu hadda ka dhammaaday xilka ururka MAB, ayaa soo bandhigay waxqabadkiisii saddexda sano. Sagaalka gobol ee Puntland ayay saxafiyiinta halkan fadhidaa ay ka kooban yihiin. Tirada shirweynaha sida aanu qiyaasayno waxa uu noqonayaa 59. Ujeeddada ugu weyn ee shirkan maanta halkan aan u joognaana waxa weeye, shirkan waa shir saddexdii sanaba hal mar dhaca, waana shir guud ahaan lagu horumariyo ama looga tashado aayaha ururka saxafiyiinta Puntland. Saddex maalmood ayuu sida caadada socdaa, waxaana maalinta ugu dambeysa lagu soo afmeeraa doorashada hoggaanka ururka oo ka kooban 9 xubnood oo 4 ka mida la doorto, 5 kalena ay yihiin 5 la soo xulasho, dabadeedna uu golaha guud ogolaado. Golaha maanta halkan fadhiya mudanayaal waxa weeye golaha go'aamin doona masiirka iyo mustaqbalka warbaahinta Puntland. Wasiirka dowladda wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdifataax Nuur Ashkir iyo wasiirka caafimaadka Dr. Cabdinaasir Cismaan ayaa hoosta ka xariiqay gudoomiye Faysal in uu ku deesho u yahay hay'adaha dawliga ah ee Puntland maadaama uu sameeyay wax ay ugu yeereen dimuqraadiyad. Waxaan bogaadin iyo hambalyo gaar u dirayaa walaalkay Faysal oo run ahaantii si ma aragtay hufnaan hay'adaha furnaan ay yiri maanta xilkii waa iska wareejinayaa umana taagni. Waxa weeye arrinkaasi waa arrin la bogaadiyo, waan bogaadinayaa run ahaantii, waa tallaabo ku dayasho mudan. Waxaan idin leeyahay doorashada soo socota sida xaq ah insha allahu bay u dhici, ciddii soo baxdana waanu la shaqayn annagu. Maxaan ku raaday Faysalna inaan wax badan naqaanay buu ahayo, sidii uu dhinkee dhayala haddaa soo celisaanna runtii waanu rabi lahayn. Barkee waa weeyaan understanding qofku markuu wixii fahmo oo wixii dhaqaajiyo, mushkiladda Soomaaliya aan leenahay baan ka dhaqaajinaa meesha ka leexinaa. Qaar ka mid a wariyaasha ergada ah ee dooran doona gudoomiyaha cusub ee ururka MAB oo aan la kulmay kulanka kadib ayaa wax ka weydiiyay aragtiyahooda ku aadan sida ay wax u socdaan. Marka laga hadlo runta, wax fiican bay soo qabteen. Midnimo ayaa ii muuqato runtii. Run ahaantii markii aan cabbiro dareenkayga maalintii aan ururka bilaabayna meeshii uu joogay iyo meesha aan ku aasaasnay iyo maanta oo maxaa la yiraahdaayay ay shirweynihii saddexaad uu dhacayo, in ay aad u kala duwan tahay. Maalinta Sabtida ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 30 bishan ugu dambeysa sanadkan ayaa la filayaa inay dhacdo doorasho weyn, taasoo lagu dooran doono hoggaanka cusub ee dalladda wariyaasha Puntland ee MAB. Maxamuud Soofaysane, SBC Garoowe.